ilmaha yaryar beebiyaasha yaryar oo calool loo seexiyo faa'iidooyin aad u fara badan ayuu leeyihiin ilmaha. faa'iidooyinka waxaa ka mid ah in ilmaha maadaama calool loo seexiyey ay u fududayso in murqaha gacmaha, garbaha, murqaha luqunta iyo madaxa iyo waxaasoo dhan ay kobcaan, inay ka fududayso mustaqbalka dambe cunugan inuu gurguuran karo, inuu isgedin karo, in luqunta ay adkaato. waxay faa'iido u tahay caloosha murqaheeda inay adkaadaan, lugaha inay adkaadaan, maskaxda ayay u fududaynaysaa, indhaha inay wax kala arkaan oo wax bartaan ayay u fududaynaysaa. waxaasoo faa'iido ah waxaa leh ilmaha calool loo seexiyo. laakiin seen ugu seexiyaa, goormaas u seexin karaa? ilmaha beebiyaasha yaryarka khaasatan ku hataa pretermka oo dhiciska markaan meesha oo xanaanada ku hayno marmar timeka oo u samaynaa calool waa u seexinaa, oxygenkay ka caawinaysaa, hurdadana way ka caawinaysaa. laakiinse ilmaha qasab waa inuu marka hurdada ka soo kaco oo kale welina uuna cuntada cunin inaad seexiso waa timeka. waxaa ku bilaabi kartaa kolka hore adiga hooyada inaad calooshaada saarto oo kale markay aad u yaryaryihiin calooshaada aa saarto aa ku bilaabi kartaa. marka dambe waxaa ku bilaabi kartaa marmar inaad labada gacmood ku qabato adoo caloosha saa u haysa, saansaan u haysa, ayakii ay sii baranayaan marka, maadaama badanaa ilmaha sidan kale loo seexiyo, dhabar loo seexiyo ama gees ay u seexdaan. marka aad saa u hayso, markay ilmaha soo yara weynaadaan ilaa 2 bilood ay gaaraan, waxaad samayn kartaa inaad meel fidsan oo yaro adag aad ku seexin karto sida carpetka iyo furaashyada adagoo kale, adigoo supervise garaynaysa. waqtimaad seexinaysa, waqtiga la rabo timeka inaad siiso. number 1 horta saan sheeg waa cunugu inuuna markaas uunan wax cabin si uuna uma tagin oo calooshiisa ay maran tahay. number 2 beebiga waa in under supervision uu ahaada, hal waqtina ha waxaynin ee waqtiyo kala duwan 5 daqiiqo 3 daqiiqo saasoo kale u dhig. xoogaa luqunta kor saasoo ugu yara qaado, ha yara adkaysato, gacmaha kor ha u yara qaado, like 3 minutes 5 minutes ha isticmaasho. waxaa la muddada 2 bilood markay joogto 15 ilaa 30 minutes maalintii isku dardar oo dhowr jeer oo kala duwana inaad calool u dhigto. meeshay 3 bilood ku gaarto ilaa 45 minutes ilaa 1 hour inaad u kala qaybiso muddooyin kala duwan aad calool u dhigtaa la rabaa. saan sheegnayna caloosha loo dhigayo ilmaha kobcitaankoodii waxyaalooyin faa'iidooyinkan soo sheegnay faraha badan ayay leedahay. laakiinse waa inay under supervision oo ahaada ilmaha adigoo la joogto waqti yar aad dhigto kadibna aad ka qaado sidii caadigahayd aad u gediso. waa anigoo Dr. Cabdiqaadir dhakhtar caruur. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.